kulankii maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo ra-iisul wasaaraha qatar wuxuu ahaa mid aada u fiican, mid muujinayay xiriirka qatar iyo soomaaliya ee qotada dheer leh meesha uu gaaray. Wuxuu ahaa mid walaalo iyo saaxiibo dib isu u kulmay. Labada ra-iisul wasaare waxay ka wada hadleen sidii xiriirkaas mar horeba ah mid aada u sarreeya u heer sarreeya sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidii laysu kaashan lahaa iyo sidii dalka Qatar oo ra-iisul wasaarahooda u qiray horumarka Soomaaliya ka socda sidii loo sii loo garab istaagi lahaa loo xoojin lahaa. Wuxuu ahaa kulan aada u fiican, kulan saa sheegay walaalo ishelay. Waxaa lagu heshiiyey oo intaan meesha joogno la saxiixay heshiisyo. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in diyaaradda Qatariya ay mar dhow socdaallo ka bilaabi doonto Muqdisho bisha Juun sanadka soo socda, Juun July meelahaas, iyadoo ku bilaabi doonto saddex rixlo ama saddex diyaaradood, saddex flight asbuucii.